gudoomiyaha hay'adda ka hortagga afooyinka iyo kaydka raashinka Soomaaliya Faisal Cali Shaac iyo wafdi uu hoggaamiyo ayaa daqan kala duwan u taageeray biyaha lagu shubto iyo soolarta dabka dhalisa waxa ay gaarsiiyeen degmooyinka Farawayn iyo Dacarta oo ka mid ah gobolka Muradjaah waxaana ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanada Dacarta iyo sidoo oo kale Farawayn kuwaasi oo ka dareenay sida ay ugu faraxsan yihiin deeqaha kala duwan ee uga yimid dawladdooda oo ay ka wakiiltay hay'adda Nerford waxaana ka mid ah hadallada waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Nerford oo wada shaqeyn aad iyo aad u ballaaran aan leenahay oo in badan nala shaqeysay xilligii abaarihii iyo xilligii biyo dhaankii aad noola shaqeysay maantana noo keentay deeq aad iyo aad u ballaaran oo halkan aynu ku qaybin doono 120 qoys oo soolar ah oo aynu halkan ku gudoonsiin doono oo ka faa'iideysan doonaan dadka deegaankan xarunta degmada Farawayne ay aad iyo aad uga faa'iideysan doonaan baahi weynna u qabeen dadka caawiyey dadka reer miyiga ku caawiyey wax lagu cabo iyo wax la shitaba degmadu way ballaaran tahay dad iyo duunyo bay ku ballaaran tahay abaartu hore way noo soo martay iminkana dabayaaqadeedii baana sii haysaa kamaan aan bixin waxaa la noo sido waxay hay'adda Nerford iyo hay'adda afooyinkii abaaraha ee Faisal ka mid yahay waxaan u leenahay halka aad nooga miisteen weliba nooga sii dadaala waanu nabad qabnaa laakiin baahidu intaasi nooguma dabaalayso ee baahida iyadana ka warbixiyey deeqdana noo keenay 80 soolar iyo 60 taangi noo keenay maanta noo keenay naayagana aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan maanta ku suganahay degmadii Dacarta oo run ahaantii ay na soo gaadhsiiyeen deeq ka kooban 60 taangi iyo 100 soolar taas oo run ahaantii ku soo beegantay waqti loo baahnaa wax kastaana waxay ku wanaagsan yihiin xilliga loo baahan yahay in la keeno iyadoo lagu beeskareeyay qaybinta la qaybinayana iyadoo lagu beeskareeyay oo ku beeskareeyay run ahaantii dadka baahan dadka baahiyaha gaarka qaba waxaan aad ugu mahadnaqayaa kale xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland sida ixtiraam kale iyo qadarinta leh ay uga warhaysa degmada Dacarta iyadoo sanadkan gudaheega ay soo gaarsiiyeen 3 jeer oo mindeeq raashin ah oo ka kooban 1200 oo qoys taas oo si gaar ah ugu mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddiga abaaraha gudoomiyaha hay'adda afooyinka ka hortagga masiibooyinka Faisal Cali Sheekh iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaas ruuhaantii ka degmahan aad baan u soo dhaweynaynaa intaa in ka badanna waan idiga rajaynaynaa insha Allah deeqda aad meesha keenteen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin taangiyada iyo soolarada intaba aad baa loogu baahan yahay laakiin meesha waxaa taala meeshu waa uuman oo biyo ma laha qarbadada biyaha lagu shubto ayaa dadku aad ugu baahan yahay dadka meesha degan deegaanku biyaha in lagu shubto qarbadada in loo keeno ayaa dadku u baahan yihiin daryeel badan bay u baahan yihiin wixii aad keenteen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waxaanu saaka la qaybiyey 60 taangi iyo 100 soolar dadkii ku munaasibka ku ahaana waa la siiyey aad iyo aad iyo aad baanu gudoomiye kugu mahadnaqaynaa waa sidaad u shaqaynaysa bari iyo galbeed howlahaagana waan la soconaa runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa hay'adda Nerford iyo UNDP deeqda kooban ee loogu talagalay dadkii ay saameeyeen abaaruhu saameeyeen oo ka kooban 60 taangi biyood oo biyaha dadku ku shubtaan iyo sidoo kale 100 xabo oo soolar soolartaas runtii iyaduna faa'iido badan u leh ardayda xataa wax baranaysa habeenkii si ay ugu akhristaan caruurta ugu akhristaan inoo iftiinsadaan xaafadda lafteeduna ay u iftiinsato marka aad iyo aad runtii mahadnaq weyn baanu u jeedinaynaa dhinaciisa waxa ugu dambeyn ka hadlay degmooyinka Farawayn iyo sidoo kale Dacarta gudoomiyaha hay'adda ka hortagga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland mudane Faisal Cali Sheekh iyo sidoo oo kale mas-uuliyiin ka socday hay'adaha kala shaqeeya Nerford arrimaha ka hortagga afooyinka waxaana ka mid ah hadalladoodii waa inay tusaale u noqoto dadku ay magaratahay sida ay ku soo kabtaan baa loogu talagalay deegaankana waxaa iga muuqda in dadku uu si wanaagsan uu waxqabadka ugu foogan yahay xaqiiqada marka laga hadlo dayrtii kolley waxaan dhaynta aanu jidka soo jahaynay dadka waxaa iga muuqda inuu tacabka ku foogan yahay aad iyo aad bay ay ii dhiiri gelisay oo ay ii farxad gelisay waxaa kaloo ii farxad geliyey sida caaqilku uu sheegay ee baahida uu tusay ee uu yidhi waxaan u baahnay qarbido
قربدادا iyo baahidiina aad tilmaanteenay insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu gargaaro oo sida ay magaranaysay ay idin ka warhayaan hay'adda Narfor oo de odayga madaxweynuhu de uu tusaale noogu yahay ayaanu anaguna aanu baahidiina inaanu magaranaysay aanu ka soo shaqeyno oo idin soo gaarsino aanu ka shaqeynayna farxad bay noo tahay runtii maanta inaanu soo gaarsino degmada Dacarta oo kamid runtii goobaha aanu ka shaqeyno ka hay'adahan aanu muddo di aanu joognay xilka ee xukuumadda madaxweynuhu hoggaaminay siyaasadiisu ay tahay in loo gurmado mar walba dadkeena baahan sidii wax loo gaarsiin lahaa sanadkan oo kaliya saddex jeer baanu wax soo gaarsiinay degmada Dacarta raashin aan soo gaarsiinay ka hay'adahan xorsleen hay'adaha ugu socodka badan baad ka mid tihiin baanu isleenahay waa markii afraad ee markaa qalabkan maanta lixdan taangi oo mishan foosta ah oo arkaysaan oo bir ah oo adag oo anfacaya qoyska inay ku kaydsadaan biyo oo ay ku shubtaan maadaama dhulku ooman yahay oo dhul yahay aan lahayn in biyo joogta aan lahayn khaasatan waqtiyada jiilaalka abaarta inuu wax ka tari karo sidoo kale boqol soolar oo qoyski boqol qoys aan ugu talagalay oo iyaguna ay ku iftiinsadaan iyaga iyo caruurta iyo family iyo qoyskuba ay ku iftiinsadaan maadaama aan dhulkii daylight soo gaaray ama dab electricity soo gaaray aanu jirin dhulkan marka runtii waxaan isleeyahay haba koobnaatee wax badan bay ka talaysaa baahiyihii deegaanka ka jiray raashin degmada iyo gobolka maroodi jeex iyo somaliland galbeedkeeda oo dhan barina afar jeer bay maraysaa galbeedna saddex jeer bay maraysaa intaanu ku qaybinay taasina waxay ahayd uun siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biix cabdi iyo guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka hoggaaminayo iyo hay-adda Narfor dadaalka iyo siyaasadda ay doonayaan inay dadkoodii dib ugu noqdaan oo ay wax gaarsiiyaan marka runtii faraweyne taariikh gaara bay leedahay anigana taariikh gaara bay leedahay oo ay kaga duwan tahay runtii in meelo badan waa dhulkii halganka oo runtii muddo badan aanu dusheeda in badanna joognay anugu waxaan intaan xusuusnahay sahamada iyo waxaa kolka laga tago afar dagaalo faraweyne eeriyadiisa ama deegaankiisa ka dhacay ayaan ka qayb galay intii halganku uu socday halbowley wuu ahayd halganka runtii faraweyne xoreyntii dalka iyo dadka deegaankuba runtii dadkii taageerayay ururkii SNM bay ahaayeen maantana Soomaaliland saldhigga uu ah sidii ay u taageeri lahaayeen dadaalkaasi runtii mar walba waa taagan yahay xukuumadihii kala dambeeyey midba wuxuun bay ka qabatay maantana dadaal ka ballaadhan intii hore ayaa lagu jiraa oo aad xaq u leedihiin ka degmahaan hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland ayaa iyadu muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay waday kulaynta dadka danyarta ah iyo sidoo kale dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Soomaaliland kuwaasoo ay gaarsiinaysay daqan kala duwan oo u badan raashinka Cabdiraxmaan Carab Daawad wararka horyaal المنتخب الإسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka ciyaartoyga Cabdilhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami